dulka u dhaqaaqo daansaday suufaarko dhiigii sukacayo garagiyo hurdaba nacay dhabti gaari dooni halganka gobonimo doonka ee ummadda reer Jabuuti ayaa ah mid taariikhdiisu ay aad u dheer tahay. Halgankaasi waxa uu bilaabmay sanadkii 1848 waxaana uu yahay mid taariikhda aad uga muuqda ama aad u soo shaac baxay. Labadii goor ee aftida loo qaaday gobonimada 1810 iyo 1760 labada goorba laguma guuleysan codqaadista gobonimada. Waxaana sababtu ay tahay ummadda reer Jabuuti iyo siyaasiyiinta reer Jabuuti oo iyagu diidanayn gobonimada balse aad ugu kala qaybsanaa habka iyo waqtiga gobonimada in la qaato ay ku habboon tahay. Sida awgeed, hadafkii gobonimo doonka ahaa ee curtay sanadihii 1840 kana bilaabmay geesta ururada shaqaalaha ee sanadihii 1840 ilaa 1810 ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee gobonimo doonka reer Jabuuti. Tobankii sannadood ee u dhaxaysay 1810 ilaa 1760 ayaa ahayd iyaduna waqtiyo gobonimo doonka reer Jabuuti gaadhay baaxad intii ka sii ballaadhan oo aad uu gilgilay isticmaarkii Faransiiska. Hase yeeshee ma uu noqon mid isticmaarku uu muquurin kari waayo. Cadaadiskii 1976 ayuu isticmaarkuna ku muquuray hadafkii gobonimo doonka ee labaad. Tobankii sannadood ee ku xigay ee u dhexeeyay 1760 ilaa 1770 ayaa ahaa mid ummadda reer Jabuuti ay si ballaadhan ay isugu raacday halganka gobonimo doonka. Caburintii iyo cadaadiskii gumaystuhuna aad ay u sii weynaadeen. Isticmaarka ayaa waxa uu ka yeelay magaalo madaxda Jabuuti xafiis ama xabsi ballaadhan oo shabag aminaysan lagu meeriyey. Dhex socodka magaalo madaxda ayaa isaguna ahaa mid si cabsi ah markaasi ciidamada gumaystuhu ay ummadda kula dhaqmayeen falal argagixisanimo, quursi iyo meel ka dhac sharafta aadminimo ee ummadda reer Jabuuti. Sannadkii 1977 waxaa dalka booqasho rasmiya ku yimid madaxweynihii Faransiiska ee marka George Pompidou ahaana ninkii ka dhaxlay jagada General de Gaulle tii oo la xasuusan yahay 1976 wixii Jabuuti ka dhacay ee dadka laga dhigay wax la dilo, wax la xirxiro iyo wax la masaafuriyo ayaa madaxweyne George Pompidou goob fagaaraha waxa uu ka sheegay in dadka reer Jabuuti doolistooda ay doonayaan in ay Faransiis ahaadaan ay ku caddeeyeen sannadihii 1810 iyo 1760 aftidii la qaaday aanay u baahnayn in ay mar kale ku celiyaan afti la qaado isla markaana ay Faransiis weliba sii ahaani doonaan. Haddaba jawaabtii dadku ay ka bixiyeen taa aad ayay uga duwanayd. Certains attendent peut-être de moi que je réaffirme à cette occasion l'appartenance du territoire à la République. Cela me paraît en vérité inutile. Cette appartenance résulte de la volonté de la population, volonté librement exprimée avec la plus grande netteté dans les référendums qui ont concerné directement son destin. En 1958, et de façon plus significative en 1967. Vous êtes français parce que vous voulez l'être et le rester. Et personne ne pourra aller contre cette vérité d'évidence.
dhulkeeda amaad abuurte khalqiga adan iyo xawo malintuu ibliiskuna kufri uu diiday amarkaaga imikiyo ayanta maxaabala adegaysa imiisa arwaxoyatayo galiyo islalle axmedkii la doortiyo maxaa nabiya lo'o axmedkii la doortiyo maxaa nabiya lo'oe cabibakar sadiiqiya inuu caliiba iltiifo inkastoon ogsoon nahay inaan axadba waraynin wadka eebba soo diro waxba aniga ii dheere ifkaa ruuxa joogaa kolumbu ku istarexaaye kol unbay anfaaciga macan iliga saraane ikhtiyaar kolumbay helan umiyahaa kaliye casiyaba waxay leeyihiin armi iyo xooge annagana aroba sidii awrta noo raraa annagana aroba sidii awrta noo raraata waagii iftiimaba kunba lanaga asaaye balqabsoo uga adhiyo sidii adhiiga weeyaane aydaa ciyaysaa hadduu dhaama inan keenno afrikadan ilaahow maxaa laga abuuraye allahayow alhuumiyo maxaad inta ugu yeeshay allahayow awoodiyo maxaad alad ugu diiday ummadda adayabow maxaa logu kaala ee ummaddaadan eebow maxaa logu kala exday ingiriis raguu laayayban cidii ilaa weyne axmed guray unuunkay jaran ehel ha wayaane oomaarna wad wada ogtin ubti loo qodaaye sayidkii addoonsiga necbaa aakhirow tabiiye waa kuwii cadhoolana ajalay calankan awgiiye cayan sheekh bashiir bay dharaar adhaaxda goyeene maxamuud sidii loo arjumay amus laga qadiye imaam cismaan baa ku maqan oloolehiniye ablaybay u quudhan nin ragii kuma ataage ablay bay u quudhan nin ragii kuma atageene eedii gumaysta hadan iniq ka falloodo axaddii bishii maarisiyo qoray isnintiiye eedaanka waa beri markuu no'addima sheekhu waa kuwiintay ururiyen edeg ka buxshinde waa kuwii awaaraha na tubay agab la'aan irdhe waa kuwii ardaa oodaniyo furay abaraadhe waa kuwii ugeybkii guriyo kii arrimin laadhe waa kuwii hablaha ugu diliyo aamin iyo luule waa kuwii amxaar iyo dugaad oo ma noo qubay dhiigii cabka maradiisa dhaadhiciya
halganki iyo banaanbaxyadii ayaa aada isku soo taray. xisbiga LPE ee xasan guuleed abtidoon uu madaxa ka ahaa ayaa halgankii gudaha iyo abaabulkii dadkaba gacanta ku qabtay, iyada oo jabhada FLCSna ay dabada ka dagaalamaysay kooxda mucaaradka ama opposition parlementaire loo yaqaan oo uu madax ka ahaa mudane Barkad Guradna ay markaasi sii xoojisay halgankii gobonimo doonka. sanadkii 77-kii aftidii loo qaaday oo ah ambaqaadkii saddexaad ee halganka gobonimo doonka waxaa dadka reer Jabuuti ay ku cadeeyeen siduu filayay George Bambidu iyo maamulkii gumaystuhuba si ka duwan oo ah haa gobonimo maya gumaysi. kadib waxaa bilaabmay wadahadalladii siyaasadeed ee gobonimada la iskula meel dhigayay oo ka dhacay magaalada Paris, iyadoo ururadii siyaasadeedba ay dhammaantood ka wada qayb qaateen. halkaasaana Faransiisku ku ogolaaday laguna heshiiyey in 27-kii juwaan 77-kii ay Jabuuti ha noqoto xor, gobonimadeedana ay qaadato. Nabad ka dhaliye isu soo dhawe
howlihii loogu tabaabushaysanayay dabaaldegii gobolnimada waxaa ka qayb galay ciidamada FLCS iyo kuwii elbaayida. habeenkii taariikhiga ahaa 7-20 juwaan ayuu si rasmi ah ugu dhawaaqay gobolnimada mudane axmed diini axmed oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee jamhuuriyadda jabuuti. Considérant la volonté populaire exprimée le 8 mai 1977, article 1er, l'indépendance nationale est proclamée. La République de Djibouti, une et indivisible, indépendante et souveraine, est proclamée. Oh, yeah, yeah, boy.
isla subaxnimadii 72kii juwaan 77kii dabaaldeggii ciidamada ah iyo damaashaadkii dadweynaha ayaa si weyn loogu muujiyey farxadda iyo reeraynta gobonimada. Oh, yeah.
Citoyenne, demain s'achèvera la première année de notre indépendance. Et à cette occasion, je confie tous les enfants de notre pays à fêter dans l'allégresse cet événement. Je demande à tous les citoyens unis dans un même élan de fraternité, de considérer que demain ne sera pas un jour comme les autres, et de participer à toutes les cérémonies ainsi qu'aux festivités qui ont été organisées pour célébrer le premier anniversaire de notre liberté recouvrée. D'une manière ou d'une autre, chacun de nous s'est trouvé confronté aux exigences de la liberté, de la lutte menée en l'assemblement pour retrouver notre dignité. Cette lutte se poursuivra désormais dans une autre direction, celle de la construction de notre nation. Mais, en ce jour solennel, je voudrais que la joie éclate partout, sur les visages et dans le cœur. Que tous les citoyens de notre jeune République, quelles que soient leurs racines, et leurs conditions sociales se retrouvent solidement unis par leur lien de la fraternité. Que les soucis disparaissent et que résonnent nos chants, nos musiques, retrouvons nos expressions pour crier au monde entier le bonheur d'un peuple qui respire mieux depuis que dans l'expression de son unité et a choisi de se charger de son propre destin. Mon désir le plus cher est que ce soir, le même frisson se propageant d'Obok à l'Issabé,
de Dikil à Tadjoura en passant par Djibouti fasse vibrer à l'unisson le cœur de toutes les femmes, de tous les hommes et de tous les enfants. Je fais le serment de consacrer tous mes instincts à leur bonheur en leur rendant meilleur. Dieu me témoigne que je n'ai pas failli à cet engagement et que je suis toujours habité par la farouche détermination de maintenir la paix et la concorde de la République de Djibouti, une et indéfectible. Citoyens, citoyennes, rassemblez-vous. L'heure est à la joie, à la fête. Je serai avec vous et parmi vous. Pour vivre ces moments de bonheur que le Très-Haut a bien voulu nous conduire.